sidanu dhegtaal barnaamijkeenii hore ee kusoo sheegnay waxanu kusoo qaadandoonaa bamijyadaoo sodnudinkasoo diyaaria magaalooyka lascanoodiyo ceeriaaudhoansaarajausoo aada magaalada eerigaoiyo hrumarka dhinacyada kala duwane ka hirgalay intii laga sameeyey qorshaa nashadaynta magaalooyinka iyo weliba dhismahawadada eerigabo ilaa burooamahruucauguwmlilakeduulia uhomaayirka magaalada ceerigabo ismaaciil xaajinuur oo xog warran ku siiyey magaalada ceerigabo barnaamijka hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ayaa ugu horreyn ka hadlaya xaalada magaalada cerigaabo aad baan ugu faraxsanahay inaad weydiiso magaala madaxud gobolka sanaag xaaladdeeda aad iyaad u maadsantaycee waa nabad wax dhibaatada ka jiraan ma jiraan hawlaheedu si fiican bay u socdaan arrinta naqshadaynta markaan u soo noqdo iyo hawlaha guud hawlaha guud waa noo imaadeen faiv kilometarkii dabadda waddooyinkai la jeexayey ba bilaabeen waxaan noo harsanaa gudaha magaalada iyo dantii guud si looga jari lahaa dhulka oo sharcugu dhigayo boqolkiiba soddon in laga goyo hawshaas weli waa noo dhiman tahay wasaaraddui waxay nagu yidhaahdeen deg deg baan nuu tegaynaa borama waan soo noqonaynaa mudobilan idinka maqan nahay markaan soo noqonona hawshaa waan fulinaynaa sidii bay wakhtigii doorashada ayaa ina soo galay covid ntin kii bay ina soo galay dib bay u dhacday waxa noo yiimi agaasimo guud waannu ka wada hadallay eehawlaa guud waxaan rajaynaynaa muddo dhaksoo dhow inay hawshaasi fusho inta ka harhsan inshaa allahu tacaala magaalada ceerigaabo muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka hirgalay horumar badan oo uu sababay qorshaha nashaqadaynta magaalooyinka iyo dhismayaasha kala duwan ee dhinaca waddooyinka ee ka hirgalay magaalada ceerigaabo haddaba horumarkaasi dhinacyadaha ayuuka hirgalay magaalada ceerigaabo waa kan mar kale maayirka magaalada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur adeer arintan markan kaaga warramo dehorta cergaabo uco sidaad ogtahay saddex boqol iyo kilometr iyo siyaado ayay noo jirtaa marka roobkadu oo kale dee wayeeg baa lagu jiri jirey waddada dhiirigaa la geli jiray waa lagu rafaadi jiray runtii ilaahay waxaanu ugu mahadmaqaynaa jamhuuradda somalilanba waddadaah mahad balaaran baanu ka jeedinaynaa

aaladii waaw badhoweybaa yaaaya tagsigiibaayaaya oya baayaaya amua arintaas waa guul weyn inta badan horumarka magaalooyinka waxaa dib u dhac ku keenaa isqabqabsiga dhinaca dhulka oo sababa khasaare dad iyo duunyaba leh magaalada cerigabo haddaba sidee ayay ka tahay khilaafaadka dhinaca dhulka maayirka magaalada ceerogaabo ismaaciil xaaji nuur ayaa ka waramaya bal sida magaalada ceerigabo ay ka tahay khilaafaadka dhinaca dhulkauw kalabanahay haddaanu nahay ree ceergaabo nabadgelyadeeduna waa wanaagsan tahay annaga xoogaa waxa wax na yeelay oo dhibaatooyin noo keenay shaqaaqadii ka jirtay ceelaf weyn oo iminka gabaabsi ah iyadiina ay ku soo lohabatay nabad ilaahyna waaanu ka baryaynaa ina saaa ku dhammaato wa harin halkanoo hawloo adagoo laysku haystaa ma jiraan meel kale a jirto ceeriyaan la yidhaahdo yana hawlo yeri ka jiraan taana waxaan rajeynaynaa inay dhaksi wax looga qabto oo ay u dhammaato barnaamijka maamuldaaddejinta dowladaha hoose ee j b lg loo yaqaano degmada ceeri gaabo ma gaadhay hadduu gaadayse maxaa mashaariic laga hirgeliyey waa kan mar kale duuqa degmada ceerigaabo ومشروع كليم بدنا ندبر سعوني ذلك أنا كسعوني مدة خمس سنة سنة كنا نكش الرؤية مكا إخوة لا تنكا أي على قدر يسدح دقمو عينابو لسعانات أه. رأسك وري وضع سيد بقول يكنتن إيه مثيرة أيها مكا نسوي قادي والله سمعنا يو أه. وحكر هو يمان أيمن وعريشين إن إنه يمكن نصب بلوضي دي. ديرنا ونون إن شاء الله si fiican wadhulkii danta guud ee ku soo baxay qorshihii nashqadaynta magaalooyinka ma ku jira gacanta dawladda uoma soo gaadhay dowladda hoose ee magaalada ceeligabo si loogu fuliyo mashaariicdai ay bulshadu u baahan tahay adeer ma sidaan kuu sheegay waddooyinkii waaweynaa ee fif kilomitirka ahaa oo isku wareega oo afar waddo ka kooban ayuunbaa la dhammaystiray weli dantii guud lama goyn haddaannu ka ballansannahay agaasimaha guud inuu soo diro tiim culayskana la saaro

geesta kale barnaamijka howlaha guud intii uu ku sugnaa magaalada ceerigaabo waxa uu booqday jaamacadda ceeligaabo oo laga fuliyey mashaariic dhinaca dhismaha gudoomiyaha jaamacadda ceeligaabo cali cabdi hurre ayaa barnaamijka howlaha guud uga warramay mashaariicda lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada ceeligaabo iyo waxyaabaha ilaa hadda qabyada ka ah ee u baahan in jaamacaddaasi lagu soo kordhiyo agaasimihii guud ee hawlaha guud iyo wafdi uo hogaaminayo agaasim waxaan kulen ku soo dhowow gobolka oo nagu soo booqday jaamacadda runahaantii nugu soo booqday aad baanugu maadnaqaynaa wuxuu indhaindhaye xaaladda ay ku sugan tahay jaamacaddu dhismayaasheeda iyo baahideeda kulli waannu tusnay owaa uu arkay halkanna marka ugu horeysa waxaan doonay inaan ugu mahad naqo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muusa fiixi oo wakhtigii ugu dambaysay eeuunoo yimi e muxuu ahaa wafdiganimada uunoogu yimi aannu u sheegnay xaaladdayada toddoba xaaladood aannu u sheeganay oo dhibaatohona haysay toddobadiiba markaanu u tirina uu naga tabatiriyey toddobadiiba waxaa weye si dhaqsa ah ayuu u soo dhameeyey waxaana ilaawi karayn xusuustayda ku weyn malaha shan casho kabacdi ayaanu helnay toddobadiiba uu dhammeeyeyba annaga oo dee filaynay inay wakhti mataqaana qaadanayso laakiin waxaa shan cashay ahayd ayuu toddobadii aanu ka dalbannayba uu dhammeeyey oo imanka howl galay ay ka mid tahay dhismayaasha imanka inu soo maray exafiisyadii muxuu ahaa maamulka

saddex boqol yo ayaannu haynaa arday lakiin jaamcadaha kalewaa hayaan toddoba kun iyo a kuyoayahayaan oiygowa dhaqaalo badanba hadday soo galaa markiiba wuxuu ku amray in loo sii daayo jaamcadda sanaag wxii laga jaray aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maantana waa ulii baahidu wa iska jirtaa oma dhamaato adduunbaynujoognaa aduyaa baahidiisuna ma dhammaato markasta waa la baahanyah jaamcadduna way fidaysaa o maalinbaa maalinta kadambesa ardaybaa soo gelaysa oo u baahan mdhulkii loogu adeegi lahaa ama ii u baahan maantana

nola ku daro waxaan kale oo aan sheegayna halkan waxa weyaragtaan qismahan qismahan axaa weye markii hore wuxuu ahaa dugsi sare ayaa lahaa wuxuu ahaa dhomiskii ama meelihii la seexanayey iyo kicinkii iyo waxaasay ahaayeen waktigii mataqaana burburkii dee dawladnimo muxuu aha siyaad bare ayay burburtay oo sida ay noqotay immikana waxaa weye waa gidharo soo dhacaya oo laga yaabo inay dadka wax yeelaan madad baa ishoostaaga ama is-hoos fadhiista sida ardada yar imika dugsigaas kusoo dareeraysa ma dugsiga sare marka inay ku dhacdana waannu ka baqaynaa iyadana waxaa weye waanu duminaynaa oo mxuu ahaa sidii security ahaan baanu u duminaynaa waxaana u baahantay in iyadana mataqaanaa dee la dhiso oo iyadana mataqaana bilicdii iyo dee muxuu ahaa jaamacaddana waxaawey waa aragtaan inay udhex itaallo oo ciddii soo martaaba ay tiraado mataana waxana maxay ahaayeen marky jaad waxana maxay ahaayeen taasna orta horta inaanu annugu ka kaleergarayno markaasna muxuu ahaa jaamacadda ay noqoto ka mid a oo ma ku soo darsanta markaana la dhiso o mxuu ahaa d xukuumadda anu ka codsanana inam noo dhisto oo waxaanu u baahannahay laabab kalaanu u baahannahay waxaanu kaloo aan wasiirka hawlaha guud agaasii waa nala jooga waanu u sheegnay aanu weydiisan yadana markaa la sameeyo muxuu ahaa mxuahaa dhulkii la qorsheeyey danta guud in jaamacaddu ay u baahan tahay meel reserch centr h oo ay ku samayso rserkaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa guddoomiyaha jaamacadda magaalada ceerigaabo oo barnaamijka howlaha guud ugu xog warramayay mashaariix dhinaca dhismaha ah oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada ceerigaabo iyo waxyaabaha ilaa hadda qabyada kaa barnaamijkeennii hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinkana dhegeystay rintaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkanigoo cabdiqaadir xuseen nuur ayaaidila socodsinaye barnaamijkan mid lamida intanu isugu yiman doona waxaa kga tegayaa sidaasiyo nabaadgelyo